halkan rabnaa inaanu qabanno shir jaraa'id sida laga wada warqabo xalay waxaa baraha bulshada lagu baahiyey war uu sii daayey taliyaha saldhigga booliiska dhuusamareeb anoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska galmudug. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, gaar ahaan dadka reer galmudug, aan la wadaagno annagoo beeninayna dhammaan wixii sarkaalkaas uu ku hadlay oo ah mid aan sal iyo raad aan lahayn. Gebi ahaanteed, runtii ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu habeen iyo maalin u taagan yahay badbaadada shacabka iyo dadka iyo dalka intaba. Runtii booliisku waa ka facwan yahay in musuqmaasuq ay sameeyaan. Runtii warka sarkaalka ka soo yeeray waa mid sal iyo raad aan lahayn, mana jirto wax eedaysanayaal ku eedaysan argagixiso lagu eedaynayo oo laga sii daayey gebi ahaanba saldhigga muxuu ahaa dhuusamareeb ee caasimadda galmudug. Runtii sarkaalka waxa uu ku hadlayna, maadaama uu yahay sarkaal booliis ah islamarkaasna ah taliyihii saldhigga, waxaa laga rabaa caddayntii wixii uu sheegay, caddayntoodina waa laga rabaa. Isla markaasna ciidanka booliiska wax kasta oo mar kastoo eedaysanayaasha la soo qabto waxaa la mariyaa safa sharci ah. Runtii sarkaalku warkiisu wuxuu u muuqdaa mid raqiis ah, isla markaasna aan wax macnaha ku fidhin, isla markaasna u muuqdo in looga yeerinayo meelo kale. Runtii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska galmudug, shaqadooda waxay u wataan si habsami ah, iyagoo shacabkooda reer galmudug kaashanayo, xiriir fiicanna uu kala dhexeeyo argagixisadooda ay dhinacaan kala soo jeedno. Marka waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo in warkaasi uu yahay mid been abuur ah, waxna aan ka jirin. Dib ayaa laga ogaan doonaa insha allahu